musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay beesha gabooye ee ku dhaqan gobolka sanaag oo si rasmi ah u shaacisay inay ku soo biireen xisbiga wadan iyo isla markaasina ay la garab taagan yihiin taageero buuxda waxaana munaasabaddan ay ka dhacday hotel cadami ee magaalada ceergaabo ka soo qayb galay xildhibaano saraakiisha sarsare ee xisbiga wadan madax dhaqameed aqoonyahan iyo taageerayaal tiro badan ugu horreyna waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyey madax dhaqameedka beelaha gabooye siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani kolley annagu beel ahaan waxaan nahay beel ka mida reer Soomaaliyeen baan nahay waxaan nahay runtii shalay baan qolo kaftamina kulmiya ah waxay yiraahdeen iyo waxaad moodaa beelihii Soomaaliyeen mala beeshina maanta ugu gubsan dabeetan waxaan maxaad u keentay wuxuu dhinac baas ku raacdeen in yar mooyaane marka runtii waa mid aan oran karo waxa weeyaan guul bay noo tahay in badan baana lagu xamayn jiray ta faraaruq iyo kala qaybsanaan maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sultan Nadiif Seer Jibriil Boqor Axmed Ugaasiimaan garaadkii Allahu Musta'aan waxaa ku jira Sultan Eid oo Hargeysa noo jooga Sultan Ibrahim Dacar oo noo jooga Allahu Musta'aan isagana Boorame waxaan u maleynayaa reer qura oo intaasoo salaadiin iyo cuqaasho iyo gobol walba laascaanood baad aragteen burcaad ku tagi doonaa lama arago shan waa beel ballaaran waa beel meel walba degtay sidaa suldaankiiga horeyba u sheegay markii ay ogaatay xisbiga xukuumaddan inay xukuumaddu waa beel iyada aragta beesha way aragtaa xukuumadda balse beel xukuumaddu aragta maaha ilaa iyo lawyacaddu ilaa iyo galgalaynta Soomaaliland xukuntana ilaa gobol ilaa degmo waa beel meel walba degan beesha weeye ballaadhan aad arkaysaan in badan baanu dul xisbiga wadani ula soo jiifnay haddeerna waa loo jiifnaa sheegayo xisbiga dowladda cadaalad darraanu kaga nimid dad gabooye ah oo saal isugu yeeray oo looyal ma jirto la isugu yeeray shir ilaa dowladdii hadiidankay aadan cadde ma soo taagnay maanta ku horow ilaahay baa xamdigaa leh maxaa tan cabdiraxmaan ira guuleysto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa xaq inaga duusana ilaahay ilaahay isaga inaga siiyo waa madaxweynaha daryeelkii cadaaladda xisbiga madaxdiisa hadday guddoomiyaha tahay hadday marwada tahay hadday mas-uuliyiinta kale qiimaha badan ee madasha ku sugan tahay hadday fulinta iyo hoggaanka xisbiga tahayba siyaasiyan wuxuu garowsan yahay dhibta dhaqan eedu ku dhacday in diinta iyo dadnimada ku salaysnayn ta quruxda leh sharafta leh ciilamaa sool aanu xafladaha tasoo qabannay ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aan ciduuta fara badnayn xisbigii tulmiye ilaahay wuu tusi waayey caruurta waxaa la oran jiray waqtigii yaraa sheekh cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira dhulkana taakataaka ugu jirtaan meel aydaan joogini ma jirto waxaan maraka ahay oo cad oo marag madoon ah in haddaad tihiin beeshan maanta qiimaha leh halkan fadhida inaad tashateen maanta waxaanu isugu nimi oo halkan inuu ka muuqata xaflad loo qabanayo beel ka mida beelaha gobolka sanaag gaar ahaan degmada ceergaabo mudane madaxweyne mudane musharax beeshani waa beel ballaadhan oo deegaankeedu aad iyo aad ugu ballaadhan yahay gobolka sanaag waana beel qayb leh wax ka qaadata codka iyo waxtarka gobolkaba way ka qaataan qaybtood kolley waxay ka mid ahaayeen xisbiga inta kale oo kusoo biirtayna waa soo dhoweynayaa boqolkiiba boqol waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oo qiimo badan wadaan hebel iyo hebel wada garanayo maasha allah musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada beesha gabooye ugu mahad celiyey taageerada ballaadhan ee ay u muujiyeen xisbiga wadani runtii farxad weyn bay tahay inay maanta dhinacayga joogaan boorada iyo garaadada iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha waxaa ka mid ahaydeen sida la xusay xisbiga marti kuma tihidin
dadkii aasaasay ee rukumada u taagay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ka mid ahaydeen. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee maanta garatay in qarankeenni badbaado u baahan yahay, midnimaduna muhiim tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceergaabo.